salaamaya taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, afhayeenka ciidanka booliiska, taliyaha qaybta bari, taliyaha saldhigga, baha saxaafadda iyo ciidamada qalabka sida caawa halkan joogo, iyo xeerareeyaha maxkamadda oo uu soo istaagay dhibaatada bulshada degmada Kaaraan ka dhacday si uu maaragtay sheeg waxyaalaha xun oo fal ah oo liddi ku ah amniga caawa in looga hadlo, bulshada reer Kaaraan loodna qado dhibaato haysato oo ku soo noqnoqotay. Waxaan rabnaa bulshada degan degmada Kaaraan, waxaan ka codsanayaa inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan, ay soo hor istaagaan wax allaale wax dhibaato qabaan ay la wadaagaan si tallaab looga qaado. Qofku markuu dhibka ku dhaca, markuu qarsado, cidna ma ogaan karto. Marka reer Kaaraan waxaan leenahay wax 1991 ilaa hadda dawada laga sii waday inaan hadda sii wadno ma rabno. Cid kasta oo dhacdada noocaas falkaas ku kacdana waxaan ka codsanaynaa in sharciga la waafajiyo, maadaama caawa ay isugu yimideen hay-adaha amniga ee shir dheer kadib aan gaarnay go'aankan in cid kasta oo dembi noocaas lagu helana sharciga ee hay-adaha amniga la hor keeno si maxkamaddii iyo ku shaqada lahayd loo waafajiyo. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin bulshada Kaaraan, waxaan inay isdejiyaan lana wadaagaan hay-adaha amniga dhibaato kasta oo la soo gudbaanaato. Waana mahadsan tihiin insha allahu tacaala.